Somali in aysan dooran doonin laba sano kadib mustaqbalkiisa siyaasada god uu ku jiro inta ciidan iyo dad uu u leeyay been uu soo sheegay maadaama uu ogaaday inay macnahe arintiisu ay soo xirantay Soomaaliya ay Xasan Sheekh Maxamuud dalka dagaal sokeeyay inuu galiyo doonaya wuu isbiimaynaya go'aankaas uu qaatay hal live or death way limo ama nolol marka si kasto ay ahaataba laxankaas aan saari doonaa maxaa talaabooyin uu qaadi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo dhan macnihii waan taataabanaynaa bal aan ku hormarno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay guddoomiyaasha baarlamaanka yacni labada aqal ayuu la kulmay aadan madoobe isagoo aad u kala fogaa iyo sacdiya oo markaysa isu dhawaayeen iyo cabdi xaashi iyo ku-xigeenada kulli way kulmeen aadan madoobe waa tii uu taagnaa villa soomaaliya gacanta kala baxdo yacni haddii dastuurkan aan wax ka bedelayno iyo haddii aan cod gelinayno iyo haddaynan cod gelinaynin shaqadan waa shaqo annaga inoo taala waa hay-addii sharci dejinta ilaahay baa sharciga dejiyey sidaasuu ku doodayay aadan madoobe iyo saaxiibadiisu laakiin lacaga ku maqnayd ugu dambeyntii madaxweynaha soomaaliya aadan madoobe iyo guddoomiyaashii kale waa uu la fariistay wuxuu u wareegto oo ballan uu dhigtaba wuxuu ku yiri waxaan doonayaa asxaan inaa ii samaysaan barnaamijkan beddelka dastuurka inaad email marisaan wax walba oo idinku qaadata haddii lacag horey aan idiin siiyey ballanqaadyo jagooyin safaarado leh wasiiro leh xataa hantidaydii qayb qaata waxaan tabcaday oo aan boobay kala bar qaata laakiin waxaan rabaa barnaamijkan guddoomiyaalow inaad email marisaan welibana aad igu meel marisaan awl haddii cod la gelinayo ballantu waxay ahayd sida dastuurka uu qabo in qarsoodi loo codeeyo Xasan Sheekh Maxamuud qarsoodida xataa wuu diiday sababta qarsoodida in loogu codeeyo dastuurka uu diidayna waxa weeye xildhibaano meesha laguma hayo koorab ma soo buuxsamaayo xildhibaanadii way ku daayeen Xasan hurdala'aana ku dhacday maanta u dambeysay boqol xildhibaan waxaan dhammayn ayaa baarlamaanka isugu yimaaday mucaarad iyo muxaafid isugu jira meeshaasaa ka arki kartaa marka macnihii cararka uu cararaayo haddii codka qarsoodi la yiraahdo tirada yar ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud taageersan xitaa way ka codaynayaan waxay diidi doonaan bedelidda dastuurka si marka shaashadda uu kor ugala socdo dadkii lacagta ka qaatay haddii ay ii codayn waayaan habeennimaan bam ku xiraaya hoteellada ugu dhacaya mooryaamayn wuxuu yidhi aadanow gacantaag waa inaa iga dhigtaan ilaahay baan idinku dhaarinayay soomaaliyay madaxweynaha soomaaliya hadda na hor jooga Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay ma gacantaag baa loogu codeeyey ma gacantaag baa lagu doortay ilaan dastuurka waxaa ku qoran xeer hoosaadka baarlamaanka haddii madaxda dalka la dooranayo sida madaxweynaha sida guddoonka baarlamaanka waxa weeye ra-iisul wasaare maba la doortee gacantaag ma ahane codku waa sir waa qarsoodi waxaa sidoo kale dastuurkeennu qoraya xeer hoosaadka yacni arrimaha masiiriga ah marka loo codaynayo sida badda oo kale sida xuduudaha oo kale yacni waa qarsoodi waa sir Xasan Sheekh Maxamuud sidii lagu doortay si aan ahayn ayuu horta macnihii la yimaaday meeshaasna waxaa ka aragtaa dadkii beesada ka cunay isaga lacagta ka qaatay ayuu doonayaa inuu ka matajiyo ugu dambeyntii guddoomiyaashii waxay raaceen Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay yiraahdeen waayaa codka waa kuu gelinaynaa
لكن سيدا قرشهان ويهي وحي يرادان أنه وحرم دورش برنامج كان قدبان أصارني إلا يتضبر إسبوع لح تض لح ستمان شن ستمان أفر ستمان ما لها سئن لغا سو شقيو لأيغو ساسان ربني حسن وحو يري ولا ليال وحان إذن كعود سنيا إناد إيسو هرو مريسان صوبت سيدا سو يري محيطاي محايا لي تضبات كدب waxa magaalada garoow ku beegnaa maxamed abdullahi farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya federaalka iyo sheekh shariif sheekh ahmed madaxweynihii dawladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed ayaa garoow ku beegnaa garoow marka ay ku beegan yihiin meeshaasi war saxaafadeed wada jir ah maadaama gogosha garoow Puntland ay taalo yaani markaysa war saxaafadeed wada jir ah ayay soo saari lahaayeen qorshahooda xasan markaa wuxuu ka warhelay yaani garowe inta aysan nimankan taginba in uu waxaan soo hormarsado wuxuu yiri nimanyo 4 isbuuc iyo 7 isbuuc way badan tahay ii soo horumariya waxaad iga dhigtaan hadii macni khamiista idan iga dhigi karin maanta xitaa waxa weeye isniinta aysan ila dhaafin way farmaajo iyo sheekh shariif sheekh ahmed iyaguna mar hadii xasan sheekh maxamuud uu bedelay waqtigi codka la gelin laha dastuurkan qasan oo walaaqan isku macne wareersan oo qooshan oo xasan siduu rabay uu qorqortay haddana iyagu safarkooda waxay ka dhigeen hadaan wax iska bedelin maalinta bari ah ما دام حسن هذا نقول رب إسنينته إن عد له قليو يعني دستور كعصب الدستور كان هذا يلا الله له يجونا وحدون ين بريتو لخميس تاه إن أي ماركة يسجروا وآذان أما تجمعها ماركة يجروا وكده جان إسنينته أنت على الجارين إن أي ورصحة لا تصور That's why ninka la yiraado ee markaysa Sheikh Sharif Sheikh Ahmed shalay uu rabay shir jiraa idin uu qabto haddana maanta u bedelay haddana maanta bari buu yiri marka waxba isku aad aadan macni mar wuxuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yiri warnii anagoo garbaaga taagan kaliya ma qabanay sida waa kala soo muuqanayna marka baasha waa la isgaadayaa meel xunay gaadhay hadaba Xasan Sheikh Maxamuud qodobuu keenay wuxuu yiri marka codka la gelinayo yaa lama faagfaaga ayuu yiri qodobada ii qoran oo dhan ma la faagfaagay for example madaxweynaha Soomaaliya dastuurkan haddii la meel mariyo mudaxileedkiisu ma maalinta dastuurka la meel mariyo may uga bilaaban mise next way xataa macnihi ma kala cadalaysma weydiin karo yiri marka meeshaasi khiyaana ku jirta soo ma aragtid khiyaanada ku jirta waxay tahay dastuurkan hadii buug la siiyo oo dubaa lagu dhufto xasan sheekh wuxuu dhigi karaa mudaxileedkayga hadduu ii bilowday koway kow koway kow 5 years cusub from isniinta iga bilaabatay wuu dhigi karaa waxaa laga boodsan yahay hadda ma fahmaysaa la isma weydiin karo yiri mudaxileedka goorta uu bilaabanayo madaxweynaha iyo goorta uu dhamaanayo baarlamaanka kama doodi karaan allaare marka xasan marka muxuu ka cararaya xasan wuxuu ka cararaya haddii la yiraahdo cod baa la gelinayaa oo codku waa sirri haddii la dhaho horta koorum lama hayo statistic ayaan ku samayn doonaa xildhibaanada xasan uu haysta hadda koorum lama hayo xildhibaanadan baarlamaan ka soo horjeeda waxay ku dadaalayaan in bila koorum uu noqdo kulanka laakiin aniga taladaydu waxa weeye xildhibaanada intay ku dadaali lahaayeen in aysan soo xaadirin waxaa la qaatay in ay xaadiraan oo markaas kadib xildhibaanadu way is yaqaanaan haddii koorumka la waayo yacni been inaan lagu ansixin
أقدميها برلمانك معني أي كراسة لقديان مكروفنا ذا أي جران أي ديدان لكن هذا حس حسن شحذ وطوح وعي سو المن نسائي مجوجان سو كوفي جدود إيه مجوت سو عيدا إيه مجوج سودر عصب وضل بده هذا سودر كاس عصب إن لو قليو ماشا سجاشن حلبان هذا يتهي أذن إنه يرد الله بقول إيه صدم إياه عضيس هرت قرشو واسداسي ضلك وحوجلي يا دجال سكية وحقيقة هو كلا تجايا حسن شيخ محمود مرك سي أمي المريو أرنتان محو كود دالايا already ديكتاتورية دو اسو دياريي دالك ماانتان كوشاك مارشال لوبو قلين ربا دمان عيدا مضا أردن وحويري تليا لغا أمر قادن آي مالي أنا لغا أمر قادن بس هدو دي مركو وحو ربا إنو يرادو أسكري والبانا أمر سيي بارلمان مجرو وسير مجرو رئيس الوسائر مجرو وحوان مجرو أنو أمر كي غالو شقايو عادي هوان كو عناي أموان كو عيدي محايا لي وقعي هاي لبسنا كدب هدي دور شدد بن لأيدان حسن إنا لدوران دونين ونقرانا يا هدي دور شدد عدك أولي هاي قفي عد حتى توصل وقلو دي صندوقي سينا عد أن كوري دينين ولا هبر قدر ولا ناو هبر قدر قضب كاسوها فهمت وحان مركا قوري دونا استاتيستيك حلال أقاد دونا واشيق دونا حل دبان نظر تردد وإمسا انتو هايستو حسن انتو سن هايسنا كوشيغا استاتيستيك قياس حل دبان نظر وصدح بقول سقال إيا اللباتن لبا بقول شان إيا تدباتن أقل كهوسي إيا أفريا كنتن أو كنسراء ما يسكو دي دنه واي بيلو هو إمسا وشان قبيل مامول الله هو إمسا ليح مامول إيا عاصمة مركز سومالي لان لغو دارو انتاسان أبنى قومي يدو هو ماي إمحا بونتلان إمسا كسو قشا سيدي دي أفرتن حلبان إمسا أيو كهلي دونا حسن شيخ محمود حلبان نادا بونتلان إن أي أعضيان دستور كعصب وحو كهلي دونا بونتلان لولبهانتي أو سيديد أه قبي أهانتو دو هلي دونا ويو عضيين دونا إساقو أهو قامين أيو قدومي يكو حيين كاللبات إيه أقل كسارة نيكا اللي يرهدو تيما عدد أو تامع سياد أرداشي قدب كاسوا ديقا هيسا سيديد حلبان بلاسو حاد كدرتا سعديا نفس الديدة وباشا شناد دن وداك لكن وحي كسوغ شي بنتلان اي كسوغ شي كدر سقال مركا اللي سوغيو بنتلان حسن شيخ محمود وحوكيلا يا طبعا حلدبان طبعا هدي لغا قويو سيديد افرتان حلدبان مقاسو هدا صدن اي سيديد صدن اي سيديد وحيو عضين دونان دستور كميا عصب ميا طبعنا وحيو عضين دونان بنتلان وان اقلنا هاي دستور كعصب حسن بيتاقيري دونان وحان اقلي دونا قلمدوك قلمدوك افرطن اللي حلدوان اياك صوب حدا اللبضا اقل مركا ليسو قييو سيديد سنتر ايو صدن اي سيديد قلا هوسي قبيل والباء كجرة قل مدوك مركان قلايا مريحان كاسو قلايا درا سو قلايسا مرصدا سو قلايا وحاسو قلايا وعيس لأبقالا سو قلايا إلا حسن كرسي اسماشو يا لا حبر قدرا سو قلايسا دودوبلا سو قلايا سيدا الله صعو هدك دقيد أفرطن إيه لحدا صيح اللبان قل مدوك كاسو قلايا قل مدوك وحاو كهلي كراء marka la isu geeyo mid mid habar gidira iyo waxyaabo uu urursaday iyo xataa abgaalkiisi uu caislaha gaar ahaan 10 xildhibaan buu keli kara yaani sod afartan ilix marka laga gooyo 10 imisa soo hadha adinka inoo sheegay waxaan rajaynayaa 36 xildhibaan
waxay u codayn doonaan galmudug maya waan diidnay dastuurka cusub tobanna waxay u codayn doonaan ha waan ogolnahay waxa anaga aan meeshan ku soo bandhigayno waa waxaan baaris aan gelinay statistic cilmi ku dhisan oo sirdoon ku dhisan weeye waya hirshabeelle waxaa ka soo galaya 46 xildhibaan 8 senator waa kor hoosna waa 36 waa way inaasi marka la isu geeyo sambaloolshe موسى سود يلحو هذيك الشخصيات متك تمرتا مركا اللي يسوق جيو هرشاب هلا مع باشا جرير ويني او انت بدن ديدي دونتا لكن مت يا لابو مقعيد ولا مشي جاي شن يا طبعا ايو كيلي دونا حسن شيخ محمود 15 ام بيس ايو كيلي دونا مركا شن يا طبعا وحات كجرتا افرتن اللي حات كجرايسا 15 waxaad ka jareysaa 46 xildhibaan ka jar meeqa soo hareysa xisaabta waa la iga badiyaa aniga meeshaasi hal dhe meeshaasi saddex dhe 32 waxay u codayn doonaan hirshabeelle waan diidnay ayay u codayn doonaan dastuurka cusub ee xasan aa wadatid 15 waxay u codayn doonaan waan yeelnay xisaabaadku weli way socdaan 38 puntland صدن اللح قلمدك كوبية صدن أو هرشابيلة وين ديدني دستور كعصب طبعا بنتلان أو وان أقلاني أه دستور كعصب طبعا قلمدك يشان إيه طبعا ماركي سي هرشابيلة أو دستور كعصب وان أقلاني إنا هاسنا وينو فرانتاي حسابا نوصعت وحان آدي دونا كسمايو كسمايو وحاكا سوى قشاء كنتم كدوات هذا أفرتن يسديد marka la isku jarjaro maamul ahaan 48 48 daasi divide by 2 labaad u qaybinaysa laba ayaad u kala baraysa waa 50-50 maxaa yeelay wasaaradda amniga oo bannaan ayay qaar u ordayaan iyo wasiiro rajo ayay qabaan marka sidaasay u kala jabeen أفرتن إيسيدي داسي 50-50 وي لباتن يأفر وحيو عضين دونان قياستي مؤقلين حل دبانا دا كسماعي كسو قلي لباتن يأفر وحيو عضين دونان وانو أقلنا هاي دستور كعصب أي أقلين دونا أي عضين دونان وي وحان أقود بدونا سومالي لان أي أن أقود بدونا Soomaaliland waxa ka soo gala 12 xildhibaan ayaa ka soo gala marka la isu geeyo senatoradooda iyo maarkayse macnaheey aqalka hoose Soomaaliland iyaduna waxay u codayn doonaan 50-50 labaad u qaybinaysa 50-50 ay u kala qaadan doonaan kala bad oo bar waxay u codayn doonaan dastuurka waan diidnay kala bar oo barna waxay u codayn doonaan balaas hal xataa waan ogolaanay marka waxaan dhahaynaa 50 laba u qaybi 25 halka dheeriga xataa ugu dar xasan sheekh maxamuud 26 waxay u codayn doonaan dastuurka waan ogolaanay kan cusub ayay u codayn doonaan 25 waxay u codayn doonaan waan diidnay waa statistic aan ku siinayaa